dhalinyaradani waa dhalinyaradii xisbiga waa dhalinyaro firfircoon waxay idinku iman doonaan guryaha iyagoo idinku wargelinaya idinkuna baaqaya inaad kaarka qaadataan si wanaagsan baad isku diiwaangelisay si fiican baad isku diiwaangelisay maanta waxa la idiga baahan yahay tacabkiinu inaanu khasaarin waxa maanta fursada kaliya aan u tilmaamaynaa ay tahay inay kaarka qaataan guryihiina idinka soo qaadi doonaan dadka culus isbeddelkuna fartaasu ku imanaya marka haddaad kaar sidin baritoole isbeddel ma samayn kartid waa fursadii u dambeysay ee kaar qaadashada doorashada madaxtooyada aynu ku gelaynay marka aanu taageerayaasha wadani taageerayaasha Borussia Dortmund ayaan la barbardhigaa xogayaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka Maroodje Mowlid Muuse Dacar oo kulan la yeeshay qaar ka mid ah labeenta dhalinyarta sida adagu taageera xisbiga mucaaradka wadani ayaa waxa uu ku dhiirigeliyay inay si adag uga shaqeeyaan qaadashada kaarka codbixinta Somaliland oo 12ka bishan ayaan hadda ku jirno ka furmi doonta magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland doorashada madaxtooyada doorashada kaarka ku qaadanayna waa tii madaxtooyada ilaa maanta doorashada la isla ogol yahay ee qorshaheedu jira ee sharciyada la haya waa doorashada madaxtooyada doorashadu waxay nidaamka doorasho u xumaraa saddex dariiq mid waa diiwaangelin midna waa kaar qaadasho diiwaangelintii weyn ka soo gudubnay in kaar qaadashada baynu maranaa maanta kaar qaadashada marka laga gudbana waxa loo gudbaa waa sanduuqa iyo goobta codeynta marka saddexdii tii dhexe ayaynu maraynaa marka shacabweynaha gobolka Maroodjeex iyo dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland waxaan ku baraarujinayaa kuna wargelinayaa una soo jeedinayaa inay ku baraarugsanaadaan inay ka bilaabmi doonto 11ka Juun marka dhalinyaradani waa dhalinyaradii xisbiga waa dhalinyaro firfircoon waxay idinku iman doonaan guryaha iyagoo idinku wargelinaya idinkuna baaqaya inaad kaarka qaadataan dhalinyarada shacabweynaha reer Hargeysa iyo gobolka Maroodjeex waxaan ugu baaqayaa inaad la shaqeysaan oo wixii talo iyo tusaale iyo hawlo ay idinka baahan yihiin ba aad la qabataan guryihiina idinka soo qaadi doonaan dadka culus waxay idin keeni doonaan goobaha laga qaadanayo kaarka dhalinyaradaas waa dhalinyaradii howlwadeennada xisbiga wadani ee gobolka Maroodjeex dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Aftax Siciid Jaambiir waxaanu isaguna ku dhiirigeliyay taageerayaasha xisbiga mucaaradka wadani in la joogo waqtiga ay fursad ugu helin lahaayeen masharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro maanta waxaanu isugu nimi xarunta gobolka Maroodjeex xisbiga wadani annagoo kula kulmanay dhalinyaradii qayb ka mid a ka howlgelaysay degmooyinka caasimadda ee kaar qaadashada dhalinyaradanu waa dhalinyaradii xisbiga waa dhalinyaro aad u wacyi gashan waa dhalinyaradii hore ugu soo shaqeeyey kaar qaadashadii hore diiwaangelintii hore kaararka aad ugu soo shaqeeyey weeyaan dadweynaha iyo taageerayaasha xisbiga ee ku sugan gobolka Maroodjeex waxaan u sheegayaa 12ka bishan inay ka bilaabmi doonto oo ku beegan maalin sabti ah inay ka bilaabmi doonto kaar qaadashadii si wanaagsan baad isku diiwaangelisayn si fiican baad isku diiwaangelisayn maanta waxaa la idiga baahan yahay tacabkiinu inaanu khasaarin kayugii dheeraa iyo cadceedda taagnaydeen faa'iidadeedii ayaynu maanta midhaheedii baynu guranaynaa inay soo diyaar garowdaan dhalinyaradan halkan joogta iyo annaguba waxaanu diyaar idugunay inaan goobihiina iyo guryihiina idugu nimaadno gawaadhidii iga soo daadgurayno goobaha idugu keenno idigana waxaan idiga codsanaynaa in qofkii loo imaada uu degdeg noodhow nuglaado degdeg uu soo baxo si uu soo qaato kaarkaaga kaarkani wuxuu kuu sahlayaa oo uu kuu samaynayaa inaad rajadaadii gaadhid in aad heshid baritoole madaxweynihii ku maamulayay madaxweynaha aad jeclayd isbeddelkuna fartaasu ku imanaya marka haddaad kaar sidin baritoole isbeddel ma samayn kartid marka taageerayaasha sharafta leh ee karaamada mudan ee adag taageerayaasha wadani aan waxaan ku tilmaamaa taageerayaasha ugu meelka adag inay yihiin taageerayaasha waxa la yidhaahdaa qolooyinka kubadda daawadaa oo yaqaanaane taageerayaasha kooxda Jarmalka ee Borussia Dortmund la yidhaahdaa ayaa ugu meel adag baa la yidhaahdaa oo sanadkan waad ogeydo in maalintii ugu dambeysay gool dhalin lagaga qaaday farqiga goolasha lagaga qaaday koobka waad la socoteen haddana may niyad jabino garoonka iyo taarabuunka iyo dibadiba way soo bixiyeen iyagoo niyadda iyo qalbigaba u dejinay ciyaartooyda wateen marka aanu taageerayaasha wadani taageerayaasha Borussia Dortmund ayaan la barbardhigaa wacatiin dad hawlkara wacatiin dad soo samray wacatiin dad hal adag leh marka waxaynu maraynaa gabagabadii baynu maraynaa insha allah
marka waxaan doonaynaa inamada aan idin soo dir doono aniguna aanu qaybta ka nahay in soo dhaweeyaan hawlaha ay wadaan ku soo dhaweeyaan marka wacyigelintana waanu sii bilaabin doonaa insha Allah balanteenu waxa weeyaan in si wanaagsan adkaarka u qaadataan oo guri kastaba la iska wacyigeliyo oo guri kastaba la tago oo guri kastaba dhalinyaroy idigana intaas aan idula dardaarmay insha Allah waxaan halkan fariin aan uga gudbinaya dhamaan taageerayaasha xisbiga wadani gobol kasta joogan khaasatan gobolka Muroodjeex oo aad taageerayaasha xisbiga wadani ay ugu badan yihiin waxaan doonayaa iyadoo aanay waqtigii ay gobolka Muroodjeex ka bilaabmaysay ay xogaa muddo dheer inaga xigtay inaga harsan yihiin haddana waxaan doonayaa inaan ku sii wacyigelin maadaama gobolkan uu ka baxad weeyo gobolada kale ee wacyigelin badan buu u baahan yahay waxaan u sheegayaa maanta qof kasta oo wadaniya waa fursadii u dambeysay ee kaar qaadashada doorashada madaxtooyada in ku galeynay amaba se ay idin ku garab istaag leedeen musharax xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro waa fursadii ugu dambeysay oo qofku maanta kaarka ugu qaadanayay ee fursad labaad oo isdiwaan gelin ah uu kala kulmi doono isagoo shaalaha madaxweynaha taageerayaasha faraha badan leh ee soo buuxiyaad iyo jeerjaamka ka dhiga xisbiga waxa maanta fursada kaliya aan u tilmaamaynaa ay tahay inay kaarka qaataan waa fursadii u dambeysay ee musharaxa loogu diyaar garoobay oo aan diwaangelinta ka dambeysa aanay in maaragtay ay time kala qaadanayso qof kasto oo jecel maanta xisbiga inuu hormar gaaro iyo inuu doorashada madaxtooyada uu maaragtay ka gungaaro waxaan ugu baaqaynaa inuu kaarka maanta qaato khaasatan dadka meheradaha haysta waa dadka ugu badan ee isleeyin ma dhawba gali doontaan aan haddana gelin iyo dadka murqmaalka iyo dadka kuul ee maarta dhismaha ka shaqeeya dadka waxaan ku baraarujin la maanta waa fursadii ugu dambeysay kaarka lagu qaadanayay in degdeg ay arinta ay maalinta ay blaamaysay ay kaarkooda qaataan Khalid Cali Ismaaciil CBA TV Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم $10 بعد كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنية تومبات كش بنكرتها لبعد تومبات كش بنكرتها